Assalamualaikum alaykum dhuruna aksan khiyartena meel kasto wa joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena doornimo waxaan ku yigi doonaa qodobada dhowr oo ku saabsan dunida kubada cagta hadii aad naga cusub tahay daawada fadlan subscribe no sar si share garee saaxiibadina la wadaaga dhamaan tiimba laag nagu dhiirigeliya aad baad ugu mahadsantahay si aad ugu xarantiin barteena dunida ciyaaraha tube aanu ku bilownay nadiga kubada cagta Bayern Munich waxaan arkayna mustawa aad u liita oo kooxda ay la imaanayso isla markaana mustawa yaab leh marka leego nadigu iyadu inay soo bandhigayso Bavaria waan uga baranay Bayern adag wax burburinaysa ajiiba absolutely fantastic dabcan jamaahirta kooxda kubada cagta Bavaria si weyn bay uga caraysayeen baa la yiri bandhiga nadiga kubada cagta Bavaria iyadu ay la timid waqtiga uu xukumayo Nagelsmann tobraa cusub ee kooxda kubada cagta Bayern Munich dadka qaar waxay ku leeyeen kulamada isu diyaarinta xilayaareedka maaha kuwa rasmi ah weliba xitaa aan lagu xukumi karin ayaa la dhihi karayaa dad badan qabaan laakiin waxaan kuu sheegayaa nadiga kubada cagta Bayern Munich ma aha waxa laga adkaaday hal kulan kaliya oo lagama adkaanin laba kulan oo lagama adkaanin markaasi wax la mid ah dabcan nadigu in kulamo xiriir laga adkaado waxay tahay mid aan wanaagsanayn halisna waa kooxda kubada cagta ee Bayern Munich tusaale fiiri Bayern Munich kulankii markaa Köln bay la ciyaareen waad ogeedeen markana kulan saaxiibtinimo waxaan ka hadlay ina kulamada saaxiibtinimo 3-2 baa lagu garaacay marka leego ay kisbay kulan saaxiibtinimo sabtidii 24-ka bishii ugu la ciyaareen 2-2 baa lagu celiyay kadibna Bayern Munich Borussia Mönchengladbach way markaas ugu la ciyaareen 2-2 baa loo dhiibay kulankii ugu dambeeyay Napoli buu ahaa marka leego 3-2 laga adkaaday macnaha macquul ma aha in intaas oo idil kooxda jugta leh lagu hayo adana la yiraahdo sheekadu waa dabiici naga daaya markii ka dabiici dabiici iyo labad isku diyaarin way kaliya ma aha sheekadu halku ma qurux badna marka laakiin digaha u soo dhameystirmaan xidigaha marka ha noqdaan kuwa kaamila kooxdu marka ha soo diyaar garowdo kulamada horyaalka ugu yaraan 10 kulan ha ciyaarto marka ayaa la qiimeyn doonaa laakiin bilowga iyo isu diyaarinta waxa la yiraahdaa waxa la yiri erob soo wada maxay ahayd daruuriisa laga kasaasoomayayn macnaha waxa wanaagsan ifafaalahoodaba soo baxa macnaha Nagelsmann macalin ajiiba la qadariyo macalin absolutely fantastic kooxda kubada cagta iyadu labsay wax kasta ka dhigay waliba xitaa kooxdan marka dunida ka yaabisay ayuu isagu maamulayay bal ninkan ogsoono Pep Guardiola iyo falsafadiisa marka lagu matalo waliba xitaa nin macalin jecel afkaarta taatiko inuu gudaha u galo wax walba isagu marka falanqeeyo afkaar ahaan waa nin aad marka loo cajiibisa markana la jecel yahay marka nadiga kubada cagta ee Bayern Munich waa loo yaabaa haddii sidan wax iska bedel weeyso 10 kulan xilliyareedka ayaa marka la qiimeyn doonaayo wax ka adag meesha ma joogo anagahay laakiin jiminusiga oo iman shaka rabadiga jiminusiga ah kuwii ma aragtay 7-8 u dhiibtay Chelsea iyo Tottenham iyo Barcelona iyo baaya markaas ku sugeysa marka Chelsea waa aragtay inay iska dhigtay Tottenham waa dalad keenayo Barcelona weerarkeeda marka dab laga dhigay waxa waaye Bayern marka waa la sugayaa PSG oo sanad dhacda marka ka abaarsatay marka iyaduna waa ku sugeysa laakiin Bayern ifafaalahaydu ma qurux badna Bayern wadadeeda ay ku socoto ma dhigi kareen Bayern tii hore baa marka meesha taagan geesta kale nadiga kubada cagta Milan go'an bay ka gaaraysaa ninkii Eriksson ahaan balle in Eriksson waa dugtiin isagu dhacday abliba ka qabsatay dunida kubada cagta isla markaana Elbrigtsi argagax geliyo dunida kubada cagta ayuu ahaa dhacdadii marka isagu wadnaha laga qabtay isla markaana xitaa wadnaha uu istaagay kadibna markaasi wadnihiisu uu shaqeeyay xaalkuna uusan qurux badnaanin waliba xitaa laga shakiyay inuu geeriyooday Martin Braithwaite oo arkayseen hadalkii ugu dambeeyay shalay tole Bayern kuma haas baad ku daawateen oo isagu lahaa waxay ahayd dacdadii marka igu argagax badnay nolosheeda kubada cagta isla markaana waxa la yahay todobaadkan go'aan baa laga gaari doonaa arinta ku saabsan Eriksson sababtoo ah nadiga kubada cagta ee Inter Milano qawaaniin baa markaas ay raacaysaa qawaaniintaasina waa kuwa u deegan horyaalka waddanka Talyaaniga dabcan todobaadkan waa tigi doonaa ma aha si toos ah toobarka inuu aadayo ama xitaa uu ciyaarayo laakiin wuxuu aadi doonaa xarunta marka baarista waa la baari doonaa mushkiladda halkay ka timid ayaan la ogaan doonaa xidiga ma ciyaari karaa caalamkiisa kubada cagta ma ku sii jiri karaa wax badan miyay halis u keeni karaysaa mustaqbalka marka inuu ciyaaro waxyaabahaas oo dhan waa la ogaanayaa laakiin mushkiladu halka ay ka timid Inter Milan ma ogaan dhaqaatiirtu way garanayaan laakiin waxba looma soo bandhigin eelaamka sababtuna qoyskiisu waxay dalbadeen in sheekadu sir laga dhigo isla markaana sirriyada lagu dadaalo sababtoo ah qofka khususiyadkiisa iyo waliba shakhsiyadiisu muhiim ayay u tahay markaas si qoyskiisa sharaftooda loo ilaaliyo iyo waliba xitaa lafsadiisa waxa la doortay marka in la qariyo isla markaana banaanka la soo dhigo sidaas daradeed Inter Milan Paris buu marka u mari doonaa waxana la ogaan doonaa isagu hadii uu ciyaari karayo iyo hadii uusan ciyaari karin wax walbana way
kala cadan doona diga Inter Milan todobaadkan buu tigi doona Paris baa la marsin doona marka qawaaniinta wadanka Talyaaniga qaar kood xitaa waxay tilmaamayaan ama dadka turjumaya qabarada waxay qabaan in ninkan fursad uusan u heli doon halka marka la isagu ka ciyaaro mushkilada qalbiga ama wadnaha ma sahlana marka leego xitaa wadamo badan waxa leeyahay aad bay ugu adkeeyeen marka hadii xaaladda qabsatay Eriksson oo kale isagu ay qabsato xidig inuu samar dambe ka ciyaaray marka waan arki doonaa anada ay u cuskada horyaalka wadanka Talyaaniga iyo waliba hadii wilkan la ogolaanayo iyo hadii kale waan adiga kubada cagta Al Malaki Real Madrid guriga Casablanca wilka ka tirsanaysa markaana Rodrigo wilka wax badan ba tooshka marka lagu haya shabakada marka wadanka Spain warbixinaan shalay tole ka aqrinay waxay itusay xileereedkan isagu in canug waaye iyo ilmo waaye aan lagu dhaafi doonin sababtoo ah ninka markaasi Vinicius xileereedkii la soo dhaafay sida marka loo hadalhayay iyo sida wax looga sheegay waad ogeedeen dabcan xidiga dhowrba joogo marka leego Vasquez oo dhinaca midigta ka ciyaara ninka Asensio isagu ka ciyaara laakiin marka leego ninka Vasquez isagu booskiisa waa la bedelay waad aragteen oo dambeed midig buu isagu ka ciyaaraya waxaad ogtihiin ba markaasi Odrizola isagu in badan aan fursad la siinin ama xitaa ay dhici kareysa ama in lagu diro Carlito Ancelotti wuxuu haystaa marka dambeedka midigta inuu isagu ku ciyaaro Vasquez dhinaca marka midigtana weerarka ku ciyaaro xidiga Asensio lagu daray xidiga Gareth Bale sidaas daraadeed ninka la yiraahdo Rodrigo shaki baa la gelinaya marka isagu ama aan lagu diri karayo ama ba suuqa la dhigi karayo maxay la waxaan arkay warbixin ahayd illa iyo marka Valverde Casemiro iyo waliba marka ninki Benzema iyo xidiga Yarmoyane inta kale suuqa la dhigi karayo Cruz iyo waliba kuwa kale ayaa xitaa la leeyahay suuqa ayaa la dhigi karayo ninka marka waa kacsan yahay ninka Barca laakiin Rodrigo uma shafeeciiso in la yiraahdo canugu waa yaryahay canugu waxbu u baahan yahay canugu waa mustaqbal canugu waa soo dadaalay waa ajeeb waa absolute waa fantastic laakiin waa inuu ismuujiyo wixii ka dambeeya dabcan shabakada marka waxay tilmaamaysaa wiilkan isagu marka inuu yahay mid aad u dagan ajeeb isla markaana cadaadisku marka in badan isagu uusan noqon mid marka u kufo laakiin uu dadaalayo sidaas daraad xilareedka soo aadan wuxuu u baahan yahay baa la yiraahdo qada badan aad bayna marka u rajeynaysaa shabakada marka way leedahay wiilkan ifafaalaha uu soo wado iyo toobarkii ugu dambeeyay garowga kulamada marka leego ninkan waxa la yeenaday kubada cagta Madrid xilareedka dambe super star ayuu ka noqon doonaa mid kamid ugu muhiimsan xitaa anigu ma leer haday gaarto waxa la yahay wiilka Rodrigo rajada lagu qabo aad bay u wanaagsan tahay maana waxa la dhig karaya Rodrigo Al Malaki xilareedka soo adan waa kala kicin karayaayo marka guriga Casablanca ama guriga boqortooyada malaha canugu aad baa marka lagu rajo weyn xilareedka soo adan waqtiga i waayo ayaa noo sheegi doona geesta kale ninkii Memphis Depay ah waa la joojin la yahay waliba xitaa halkii la filayay iyo halka loo saadalinay halka sareeyay ayaa la geeyay canugu warbixin dheer oo ay qortay My Sport iyo waliba mid kale Mundo Deportivo iyo waliba xitaa waxa leeyahay wiilka ninkii dahabka ahaa ee dheemanka ayaa la keenay baa leeyahay xitaa marka Mundo Deportivo waxay tiri wiilka mucjisada ah ee Dubai isagu kooxda kubadda cagta Barca ayaa helaysa macnaha in badan oo shaqada kooxda kubadda cagta Barcelona waxay aaminsanaayeen wiilkan isagu inuu cajiib yahay wiil la rajeynayo tira gool isagu laga helay 15 ilaa 16 meelaha laakiin sida hadda uu isagu ku bilowday taageerayaashu wixii ay ka filayeen hami ka sareeya ayaa galay macnaha inta uusan marka garoonka si rasmi u gelin ba ayaa rajada taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona ay ku rutay dabcan qaar baan arkay iyagoo lahayo waa urursanayna sanadahan waa yeeli doonaayo laakiin Barca kooxda wali dib u dhisbay ku jirtaa lagama hadli karayo koobka ay ku guuleysanaysaa wala koobka maxay yeelay xilareedka hore kooxdu way dhibtootay wad aragteen waxa laga hadlayaa dib u dhis dibliis marka laga hadlayna kama hadli kareysa adigu marka intaas koob lagu guuleysanay laakiin weerarka Barcelona isaguna holac yahay dad kama taagna inuu shidan yahay kama taagna hadii ba xilareedkii hore Messi iyo waliba ninki Griezmann iyo ninki Dembele ah oo iska galab galab aad aragteen kooxda ay jiideen isla markaana de Messi isagu kooxda u dadaalay magic uu aad garanaysan laakiin hadana kuwan kale ay kooxda caawinayeen hadana ay noqotay marka kooxda ugu weerarka shida marka leego kooxda goolasha ugu badan dhalisay waxaan inuu sii xoogaysto weerarka markaana la yiraahdo intii ay dhaliyeen in ka badan ay dhalinayaan waxa iska suuragala la yaab ma noqonayso marka hadaan aragno Barca goolasha ay dhalisay in ka badan dhalinaysa marka Dubai adigu maxaad ka rajaynaysaa mise isleedihiin sida hadda loo amaanayo oo loo buunbuuninayo oo la leeyahay Maler buu soo gaaraya wiilka sidaas buu ku soo muuqan karaya inta waxa dad ka dhalatay cidda marka lagu soo bilaabi karayo macnaha saddexda xidiga weerarka ma Dubai ma Griezmann mise marka Messi saddexdooda laga dhigi doonaa mise Dembele Aguero iyo waliba marka Griezmann bay noqon doonaan ama marka Dubai
غريزمان iyo waliba marka Messi ama xitaa Enzo Fati Dubai iyo Messi macnaha cid la kala doortay ee la yahay weerarku waxa la yahay yaaba loo doortaa gaasta kale qaar kamid cushaaqda dunida ciyaaraha tube ayaa fariimay soo diray dabcan ugu weydiinay su'aalaha dabcan su'aalaha insha Allah ma joojinin laakiin waa ka jawaabi doona waana soo sameyn doona waana daawan doonta hadii uu rabiraal ka noqdo laakiin shalay tole su'aal in badan ay soo weydiin ayaa jirtay oo ahayd ka hadal Gavi iyo Damir iyo wali wiilka kale ee Nico dabcan warbixin dheer baa hore todobaadkii hore ka sameeyay marka aan ka hadlayno saddexdan waxa kugu filan inaad aragtid shabakada Mundo Deportivo ninka wax ku qora ee la yiraahdo wariyaha Spanishka ee Fernando Polo ninka warbixin dheer buu markaa isagu ka qoray wuxuu kaga hadlayay xidigahan markaasii kulankii ugu dambeeyay iyo sida u soo muuqdeen iyo Gavi iyo Nico iyo waliba xitaa marka leego wiilka kale cajiibka Yusuf Damir macnaha wuxuu ciwaan kaga dhigay Gavi Nico como sintoma yaani bandhigii bandhigyada ayaa lagu tilmaamayaa wiilasha cajiibka samarkana dabcan wuxuu leeyahay Gavi waa 16 sano Damir waa 18 sano kan kale Nico waa 19 sano dabcan kulamadii ugu dambeeyay ciyaareen wiilasha cajiib ay ka sameeyeen buu yiri garaan kulankii la soo dhaafay wuxuu tusaale u soo qaatay xidigo cajiib ah inuu soo saaray ninka la yiraahdo Ronald Koeman sidoo kale wuxuu yiri xilareedkii hore waxaanu aragnay Barcelona oo markaa Pedri wadaa waxaanu aragnay Kai Havertz iyo Pulisic iyo Leo Moinson Mount oo mucjiso ka dhigay wiilaha xitaa daadadu aad ay u yaryihiin macnaha wuxuu qabaa in xilareedka soo aadan xitaa rahan la saaran karo maadaama aanu aragnay Foden oo mucjiso sameynaya Havertz oo isagu absolutely ahaa ninkii kale markaasii Pulisic oo cajiib ahaa maadaama aanu aragnay buu yiri kuwaas oo idilba maxaa diiday buu leeyahay Gavi iyo waliba Damir iyo waliba Nico xilareedka soo aadan in rahanka laga dhigto daqiiqado badan ay ciyaaraan sidaas uu waxa Fernando Polo hadii aad marka daawato warbixinta Mundo Deportivo baa qortay hadii kalena waa daawan karaa sawagali kartaaba aad u wanaagsan tiisii shar galay saaxiibadina wadaaga salaam.